رئيس الوزراء جمهورية فدرالك Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kuwait ee xarunta wadankan oo kaga qayb galayo tacsida amiirkii geeriyooday wadankan marxuum Sheikh Sabaax Al Ahmed Al Sabaax. garoonka diyaaradaha ayaa wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Kuwait. waxa uu ujeedka safarka ra'iisul wasaaruhu yahay in shacabka iyo dawladda Kuwait uu la qaybsado geerida amiirkoodii Sheikh Sabaax Al Ahmed Al Sabaax. siyaha wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad oo kamid ahaa wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyay ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha. ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi balaaran oo hogaaminayo oo xildhibaano iyo halwadeeno xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada Kuwait dalka Kuwait. socdaalka ujeedadiisu wuxuu ahaa in dawladda Kuwait iyo shacabka Kuwait aan walaalaha nahay loo soo gudbiyo la soo gaarsiiyo tacsida ummadda iyo dawladda Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaruhu matalayo. marka ra'iisul wasaaruhu bari wuxuu leeyahay socda kulamo mashquula wuxuu soo booqanayaa qabriga amiirkii dhintay Allah u naxariiste ka bacdina wuxuu tacsi u geynayaa amiirka cusub iyo tahniyad isla socda soo uga tacsiyeynaya dhimashadii amiirkii walaalkiis ka horeeyay iyo ugana tahniyadeynaya in isaga uu noqday amiirka dalka. ra'iisul wasaaruhu wuxuu u gudbinayaa amiirka iyo madaxda Kuwait qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed u qabto dalkan walaalaha nahay Kuwait iyo madaxdooda oo runtii ah dadka Soomaaliyeed qadariya oo jecel oo aadna u soo dhaweeya una ixtiraama. Nasr Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Kuwait.